gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay muddo kordhinta golaha wakiilada Soomaaliland ay sameeyeen. Khalid Fantastic ayaa warkan hargeysay inooga soo diray. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo goor dhowaad shir jiray ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtada uu sameeyeen golaha wakiilada xilligani. Injineer Faisal Cali Waraabe arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxa weeye golaha qura wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan ama wakiilaha uu yidhaahe iyo dowladiiba gafur ku dhufan karta awooddaasi leeyihin. Awooddaas may isticmaali jirin, reeree noqdeen, tanay seerbaa noqdeen, asxaabay galeen. Laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambalyo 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 intii Soomaaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Soomaaliland inay gasho muran iyo yooyootin iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka hala kala duro arrin weyn mahmuudin ay ahayd, 7 qof baa la diidan yahay, ma ahayne arrin maseerka Soomaaliland lagu mijaxabanayahay. Dhanka kalena gudoomiyaha xisbigaasi oo wax laga weydiiyey sababta soo celcelisa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada ayaa waxa uu kaga jawaabay: sharci horta wuu yaalla, sharcigu waxay qoskadaan qodobka ah artikalka provishanka 24 wuxuu leeyahay waxa guurta uu kordhin kartaa xildhibaanada markay jeelaan aafo, dhulgariir, dagaalo, abaaro, aduu aafooyinka rabaaniga midna maynu aragn. Waa sharci darro, sharci darro ay wadaan. Waxyaalan dooni marka in la furo distoorka waxaan soo saarnaa si waxaa loo gufeyn lahaa yaa ayaan soo saarnaa. Marka waa waxyaalaha aan doonna inaan review ku sameyno insha allahu tacaala distoorkeena oo qaylin ah aanu caddayno oo marka teermkiisu dhammaado ay ka baxaan meesha insha allahu tacaala oonna daba inoo soo fadhiin. ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu fariin u diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Deney. waxaa leenahay ninka laga doortay dhulka garowe waxaa leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore farore Soomaaliya maanta meel ay joogto nabad bay u baahantahay, deris wanaag baa lagaa baahan yahay. labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso inta farore hagaajiyey ragi kooriya samee wadadii cabdi cabdiwaligaas ha raacin, laanno aduu waxay kinin maqaalitid waad miyo yaa yirisa maagta. waxaan filayaa inaad aduu ka fiicnaaso miyo qabtid. waxaan leenahay anagu waa soo dhoweynayna wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan magaalan saahay in gacan la siiyo marmar si loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. waa ogtiin baddii waxa ka dhacaya baddii jeena la siiyey yuyumajuujkii la sheegi jiray ayaa leeyahay goorta kaluunkii Soomaaliya waa qolada wax xaraash bay u taagantay qolada meesha aad haysato taasaasaan leeyahay. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray: ictiraabsan ku heli mayno, waa qaybsannahay dadka lamid yaalena ummaddeena waxba ma siino. dhalinyarteenu maanta 180 way taqaawan tahay, xaq meel kale waxa qali eegayaan nabad baa haystaan, nabadda caanaha lagu dalan leenahay. ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. caafimaad ma siino, caafimaad ku iibsataa. waxbarasho ma siino, way iibsataa. nalka way iibsataa. wadda ma haysato saadowdima laguma noqdo. siyaasiyiintan waxaan leeyahay ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo, dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya. univire noqon oo univire noqon. waxaan jecelnahay inaynu inagoo gamcaysa haysana doorasho wanaagsan qabanaa, ka leexanaa, leesan leena barana, aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha allahu tacaala. reform uu dalkan u baahan yahay. waa Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic Television ka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.